kulanti wanaagsan daawudiyaalla halkani waa fagaara ti vi baahinta qodobada ugu waaweyn xilligan idinkugu soo gudbi doonana waxaa qayb ka ah diyaaradaha dagaalka militariga dalka masar iyo saraakiisha ciidanka ugu sarraysa dalkaas oo ka dega magaalada muqdisho dagaal culus oo ka qarxay badda cas iyo itoobiya oo la kulantay jab xooggan xasan sheekh maxamuud oo laba tillaabo ku fashiliya dullaankii siyaasadeed iyo ki militari ee abiy axmed iyo fariin kamadambaysa oo loo dira muuse biixi wararkii ugu dambeeyey xildhibaanada beelaha isaaq iyo sabaroon ee dowladda soomaaliya oo ku sugan muqdisho oo bilaabay abaabul xoogan oo looga hortagayo kalagooyinta dalka iyo dadka soomaaliyeed iyo maxay tahay sababta ay diyaaradaha militariga dalka masar iyo saraakiisha ugu sarreysa ciidamada cirka iyo badda ee dowladda masar ay kaga degeen magaalada muqdisho macluumaad la xiriiro ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa sanada hubeed ee baaxadda leh ee dowladda masar mar kale ay ka dejisaa caasimadda soomaaliya qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka noqonayan baahinta wararkeena oo ay la socdaan xiisada biyaha badda cas oo markan gaartay halkii ugu sarysau diyargaroobdqbabau aqy a nqo si aad uheso warar warbixin iyo dhacdooyinka kale ee caalamka la xiriiro alaba aynu fagaaro idinkugu soo gudbino si gaara waxayna dowladda ku saarnaa arimaha khilaafka xooggan damaaciga itoobiya iyo iskudayga xabashida ae biyaha badda cas ee soomaaliya ay ku dooneysa aan ku bilowno dowladda masar ayaa saraakiishii ugu badneed waxay u dirtay magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka bilaabeen kulamo xasaasiya kadib markii ay diyaaradaha militariga dalka masar ilaa saddex diyaaradood ay ka degeen magaalada muqdisho ee caasimadda dalka ila xogogaal ayaa xaqiijiyay in ujeeddooyinka ugu waaweyn ee diyaaradaha militeriga saraakiisha ay la socotay ay muqdisho kaga caga dhigteen inay tahay inay masar qaadayso ama ka dhabaynaysa iskaashiga militeriya xulufada xooggan ay la abuuratay soomaaliya elitariya jabuuti iyo sidoo kale isla masar oo xilligan u diyaar-garoobaya dagaal ka dhan a oo lagu ilaalinayo mabaadii'da xilligan biyaha baddacas waddamada degganna ay si ba-an kaga soo hor jeesteen damaaciga dhinacyo kala duwan oo imaaraadkii etoobiya ugu horeyso diyaaradaha militeriga dalka masar ayaa sidoo kale sida saanad hubeed oo gaadiid dagaal u badan oo dowlada federaalka ee soomaaliya ay masar ku wareejisa qayb ay ka iibsatay iyo kuwo kale oo xukuumada kaahira ugu deeqday dhanka dowladda federaalka ee soomaaliya si dibakabasho ballaaran ee ciidanka militeriga soomaaliya u sameeyaan hubkan ayaana si gaara logu taageerayaa ciidamada dowlada federaalk ee soomaaliya u tababartay dowladda masar diyaaradahan ayaa ilaa saddex gaarayey waxaa laba ka mid ay sideen hubka kuwaas oo ka caga dhigta garoonka diyaaradaha magaalada muqdisho halka mid kalena ay la socdeen saraakiil u badan ciidamada bark ee badda iyo cirka dowladda turkiga iyo milatariga difaaca dalkaas kuwaas oo mar kale bilaabay qorshe kulama xasaasiya ay kula qaadanayaan madaxda ugu sarreysa dalka soomaaliya saraakiishan dowladda masar ayaa dowladda soomaaliya ku wareejiyay sanadan hubeed ee dheeraadka ee logu talagalay inay qayb ka noqdaan difaaca dalka sidoo kalena dib u kabashada ciidanka mar kale ay qayb ka noqdaan in diyaaradaha milatariga dalka masar ay ka cagadhigtaan caasimadda dalka ayaa muujinaysa halka uu gaaray xiriirka dowladaha soomaaliya masar kuwaas oo waayihii dambeba si wanaagsan u soo hagaagaya markaana dhigaya dabinno ka dhana xukuumadda abiy axmed laguna fashilinaya qorshaheeda iskuday ee ku gaaraysa biyaha badda caso xilligan dagaalba-an dowladaha biyaha kulaalo ay ka galeen maadaaba khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo adhanka xukuumadda adisababa wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya saraakiisha dowladda ee dalka masar inay sidoo kale la kulmeen hoggaanka ugu sarreyso wasaaradda difaaca soomaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo dhinacyada kale ee qusaysa arrimaha gobolka waxay dhinacyadan isla meeldhigeen qodabo xasaasi oo tan koowaad ay tahay in la qaato go'aanno ka dhanaa itoobiya iyo damaacigeeda taas oo xilligan lagu fashilinaya qorshe kasoo abii axmed uugu xanqaltaagaya gaaritaanka biyaha baddacas go-aano waaweyn ayayna garabyadan gaareen taa oo gabbalka u ridayso rajad abi axmed qodobka labaad ee go-aanada dhinacyadan isla gaaran ayaa dhisitaanka awood militari oo isku dhafa iyo ciidamo badda ah oo loo qorsheeyey in ay biyaha iyo barrigaba ka difaacaan deegaanada xilligan sahankuu yahay itoobiya qodobka saddexaad waa kulamo deg deg oo isugu imaanayaan hogaanka wasaaradaha gaashaandhigga taliyaasha ciidamada qalabka sida ee dalalkan iyo madaxda qaarkood oo xilliganba kulamo toos toosa iyo kuwo aaladda fawaan aragga yeeshay isla markaana mar kale go-aamiyey qorshayaasha xasaasiga iyo tillaabooyinka xigay xilligan itoobiya iskudaygeeda ismaqiiqa ah lagu fashilinayo in go-aano midaysan itoobiya loo gaaray xilligan waxay tusinaysaa halka ay gaarsiisan taha nacaybka abiiy axmed loo qabo iyo go-aanada dawladahan ay gaareen mar kalena lagu soo gabagabaynayo iskudayga ra-iisal wasaaraha itoobiya oo baal maray dhammaanba shuruucda caalamiga iyo qaanuunka wadamada kala hago iyo xeerarka mid ka mid aha dagaalkii ugu cusla ayaa xilligan si toosa kaga qarxay badda cas waxayna muujinaysaa xiisadda biyaha ka taagan iyo marinada istiraajiyadda muhiimka ay si gaara soomaaliya u leedahay qaybtoodna ay ku jirta jabuuti arintan ayaa mid dowladda federaalkiiye soomaaliya ay dagaal xooggan ka gashay ee diblomaasiyadeed iyo mid militari intaba isla markaana ay ku dhisata xulufo culus oo dalka oo dankooda ka fiirsanaya halkan khatar amni iyo mid dhaqaala u arka in etoobiya ku biirto soomaaliya kaliyana aysan saamayntan taabanayn maadaama dalkeenna burburkii kadib aysan faa'iido sidaa u badan ku qabin badda balse difaaca dalka ayaam muqadis ah masar go-aankan degdega ay qaadatay iyo saraakiishii ugu badnaa caddafitaalasiisi uu soo diray magaalada muqdisho saanadda hubeed ee la soo gaarsiiyey caasimadda ayaa muujinaysa in itoobiya xilligan ay lumiso fursado muhiima abii axmed nuujab xooggan lugaha la galay ra-iisal wasaaraha itoobiya waxaa looga adkaada dagaalkii diblomaasiyadeed caalamka aya mar kale si toosa loo tusay degniine kama dambaysa ayaina dawladaha awooddalaiyo urada caalamigaa siiyeen sidoo kale waxaa la fashiliye kiisii militeri maadaaba xulafo awood lala dhisay taasina waa miday og tahay haddii abii axmed uu qaado howlgal dagaal ee militeri in dharbaaxyo culus ay ku dhici karto iskaashiga afartan dowladood ayaa mid xasaasiya xiligan isla markaana si toosa waaga ugu baryey ra-iisal wasaaraha itoobiya iyo xulufadiisa imaaraadku gadaalka riixaya si gaaran u doonayo waddamo soomaaliya iyo jabuuti ka tahay inuu ciidda la galo mustaqbalkoodana uu si hoose u dhaawaco dhanka kale abiy axmed ayaa markan wajahaya in uu si toosa kaga noqda heshiis baneedka maamulka somalilan uu la gala maadaaba abii iyo muuse biixi xilligan aysan qaadi karin tillaabooyin ay ku go-aaminayaan gaaritaanka ama dhammaystirka heshiisyadan waxayna og yihiin kqataraha dhinacyadan ka soo wajihi karo in dowladda federaalk ee soomaaliya iyo jabuuti sidoo kale xilligan ay asaasayaan maamullo gaara jamhada gudaha ee ka dagaalama deegaanadaasi ka hor inta aan la gaarin ciidamadan iskudhafka deegaanada awdal iyo saylac loo qorsheeyey ayaa sidoo kale qayladhaanta muuse biixi kordhisay waxayna dowladda federaalk ee soomaaliya xildhibaanada beelaha sida gaarka deegaanadaasi kaga soo jeedo ay u direen digniinka madambaysa muuxo muuse biixi oo ah hakalagoyn shacabka soomaaliyeed awaaqif xumada ka dhala doontana adiga ayaa qaadi doona mas-uuliyaddooda dowladda federaalk ee soomaaliya go'aanka togan ee ku wajahda xiisadan itoobiya kala dhexaysa ayaa mid xilligan xoogaysatay dagaalka biyaha badda cas ayaana meel qaraar gaaray itoobiyana waxaa loo sheegay runta iyadoo si cad u u xaqiiqsada abiy axmed inuusan qaadi karin go'aanno keli oo ah oo uu guulku gaaro si kastaba ha ahatay saraakiisha dowladda turkiga waa dowladda masar ee gaaray magaalada muqdisho ayaa kulamadii ugu xoogganaa wado qaahire iyo muqdisho ayaana isla meeldhiga go-aana ka dhanay etoobiya iyo xulufadeeda dhowaan ayeed markii madaxweynuhu safar uu ku tega dalalka iliteriya jabuuti halkaa uu kulama xasaasiya ka bilaabay sidoo kale xuruur toos oo qadka telefoonka wada hadala kula yeesha madaxweynaha dalka masar wixii ka dambeeyey hadalkii andacoodka ah ee etoobiya marnaba kama laaba doonto mowqifkeeda biyaha baddacas ee u jeediya baarlamaanka dalkaasi abi axmed sheegashada itoobiya ee biyaha baddacas ayaa su-aalo badan ku gadaaman yihiin qaranka soomaaliyana waxa uu gala dadaal baaxad leh waxaana la fashiliyey iskuday kastaoo xilligan xabashida ay gu xanqaltaagaysa deegaanadaas mar kalena waxa muuqato in riyooyinkan aysan dhaqan gali doonin maadaaba quwado dheeraada deegaanka xiisadooda ay soo farageliyaan xiigansabayaanagatdib intukulmi doonana nabadgyo